kaamka barakacyaasha ee shingal ee duleedka magaalada buuhoodle ay ku nool yihiin dadkii ku xoolay waayay abaarta ka dhacday Soomaaliya. Kaamkan ayaa dadka degan waxa si isxilqaan u bilaabay caafimaad oo lagu targa dhallaanka iyo hooyada. Kaamkan oo hore u lahayn goob caafimaad oo lagaga umuliyo hooyooyinka ee si isxilqaan ayaa waxay bilaabeen goobtan. Dadka ku dhaqan kaamka barakacyaasha ee shingal ayaa waxay hay'adaha iyo qurbatoogta u leeyahay magaalada buuhoodle baaq ugu dirin inay la soo dhameystiriin goobtan lagu talaga dhallaanka iyo hooyada. halkan waa shangale waa dhabiga shangale waa kaamka barakacyaasha shangale weeye ana waxaan ahay gudoomiyaha kaamka barakacyaasha shangale axmed cabdirsaaq salaaban ayaa la yiraahdaa deegaanka shangale dadka degan waxa lagu qiyaasaa 1800 qof boys baa lagu qiyaasaa deegaanka intaa leeg caafimaad ma leh dadka halkaa toban waxa weeye waa hooyooyinkii dhalayda ahaa weeye waxay u fara badan yihiin 6 bilood ay u dambaysay dadkii ku umuleen deegaanka shangale 200 qof oo dhadho way gaadhaan oo mula 200 qof ee dumarka ah mid keliya xarun caafimaad lama geynin deegaankuna xarun caafimaada waxa weeye dumarka lagaga umuliyo oo daryeelkooda kafaalo qaada ma leh waxay ka kooban yihiin kuwo waxa weeye u go-ay oo ku dhintay iyo kuwo dadkoodii buuhood loola carareen oo la qalay iyo kuwo ilaahay kala keenay waxaa u dambeysay 4 dumar ah ayaa ku fooshay deegaanka oo dadkii ehelkood ahaa la carareen buuhood xilligaa ku maqan yihiin 2 toddobaad oo dhow qaar baa dhakhtarkii ku jira carruurtoodiina oksijiin lagu xidhay oo ilaahay mahad iyo haddana carruurtii iyagiiba ay ladayn oo kalkaalay ku jiraan deegaanka intaa leeg waxaanu codsanaynaa hay-adaha waxa weeye hawshan ay quseyso iyo maamulada hareeraha naga xiga iyo dowladda soomaaliyaba in waxa weeye deegaanka intaa leega caafimaadkiisu nooca yahay in MCHka waxa weeye la dhagax dhigay waxa weeye si deg deg ah ee wax looga qabto waxa weeye dadka caafimaad loo soo gaaro ilaahay baa caafimaad leh waa kaamkii shangale halkan aan joogaa waxaad aragtaan kaamka dadka halkaa safani waa umulo umulahaasi ma aha kuwo sanad hore umulay iyo macnaha ma aha kuwo sanadka hore umulay haadeer 2022 mayaalka ay sitaan 6 bilood ba u weyn kuma jirto mid heshay gargaar caafimaad iyo gurmad caafimaad iyo wax ka umuliya iyo wax caawiya midna kuma jirto mid heshay mid walba allaha weyna waaxid kaaba yaa u soo farajaday qaar baa dhiig baxay qaar baanu maxaan ku dhahdaayay si diiqa lagu geeyay dhakhaatiirta qaar baa waa loo aruuriyay wixii gaariga lagu qaaday markii dhakhtarka la dhigana dhakhtarka wuxuu ku yidhi intaasoo lacaga keen waxay joogtaa DBS intaasoo lacaga ma haysato maxaan ku dhahay gaarigana waaba loo aruuriyey waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha caafimaadka mid doontaba ahaato wax alaalada waxay isugu yimaadeen WHO ee wax caafimaadka soo hayta ama UNICEF ahaato ama maxaan ku dhahay wax kasta ha ahaatee waxaanu ka codsanaynaa waxaanu dhagax dhiganay mee goob caafimaad oo 300 goobta caafimaad waxaanu ku dhagax dhiganay karaamo annagu aanu iska leenahay cid inagama caawin umulahaas aad arkaysaan ayaa waxay hindiseen inay goob caafimaad samaystaan waad aragtaanoo waxaad aragtaan inay kiciyeen oo ay maxaan ku dhahday ay seeseen waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha daneeya caafimaadka ama ummadaha daneeya umulaha iyo nuujisada iyo maxaan ku dhahay uurayda daneeya in ay ka caawiyaan waxaa weeye dadkani waa dad barakacayaala waa dadka aada aragtaan waa u jeedaan inta xaawalay umula ama umul u badan oo sanadka cusub 2022 iyo 2022 bishii 6aad bay ta u badan umushay intaa oo aa u jeedaan oo umushay oo gabadha oo isxambaarsan gabadh caafimaad heshay iyo gabadh dhakhtar heshay iyo gabadh haba yaraatee waxay heleen oo daryeelihii ma jiraan waxaanu codsanaynaa oo aanu ka codsanaynaa hay-adaha samafalka daneeya daryeelka maatada iyo umulaha iyo caafimaadka waxaanu ka codsanaynaa in ay u dhisaan hoygaa annagu aanu gacantayada ku seesanay ee aanu dhammaantaya isugu tagnay ee aanu iska ururay baynta tuug iyo baynta wanka ma kari kara wax ka badan baynta tuug iyo baynta wan baanu dadkaad arkaysaan ee aan heliba karin qaar baan heli karin baynta tuug heli karin baynta wankana heli karin ka ururinay ee aanu ku dhisanay seeskaa ku kicinay
وعنو باعنا هاي إنا رادا ما يسترو وعنو باعنا هاي إنا رادا يعترو وعنو باعنا هاي إنا شغال نواسيو وعنو باعنا هاي إنا رقا نرقا كافيو قالوا حارمنا إنا رادا ما يسترو أم تشاسكا قبيا ذا وحالنا يومولها دوني إياه طيعان دوني إنا نعاوية ولا الله يا مسلمين تحنا قاع السنة إن نوصل إن نوصل ده مثلاً أمتيسكا أنا قنو ويوين كأمرها أنت كده يعني مش إلهي سبحانه وتعالى يسقى ود بدنه ده هذا الحمد لله وما ندي من لكن ضيع بدن ويقبان ضدك مساكين تا أمروين كهويوين كويقبان لكن إلهي سبحانه وتعالى ودوي إلهي سبحانه وتعالى وحن قعد سنينا يوم مدى النبي محمد يشعل في بركة إن إلهي مسانك حسنات وقدر يجون يسوق الجيران هو يوين كأي ما تضع ضيع عن يقحون تيجا أن هو يجا هيسن وإلهي سبحانه وتعالى دكون اليوم قدام مدرجانك نجم حمود صلاة تلفش عن مجلس بيه مجلد أبوه هذا